daawadayaal ma ogtahay shirkadda Hema Books ay ku hayso buugaagta waxbarashada oo dhameystiran isla markaana ay kaaga furan tahay dhammaan gobollada Soomaaliland oo dhan. Hema Books waxay ku haysaa buugaagta laga qoray taariikhda kala duwan ee abyaanada, sidoo kale buugaagta laga qoray taariikhyahanada adduunka. Daawadayaal, waxaa naag taagan Sakariyo oo ka mid ah maamulka shirkadda Hema Books. Sakariyo, waxaan weydiin doonaa shirkadda Hema Books waxyaabaha ay qabato iyo buugta ay soo saartaa noocyada ay kala yihiin. Ku soo dhow marka hore Sub News TV, waxaad nooga warbixisaa shirkadda Hema Books waxyaabaha ay qabato iyo buugta ay soo saarto. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Runtii farxad ayay noo tahay in maanta xarunta Hema Books ee headquarterka aad nagu soo booqataan Sub News. Shirkad ahaan shirkaddu muddo badan bay suuqa ku jirtay. Shirkaddu waxay ka shaqeysaa waxbarashada iyo wax kasta oo la xidhiidha waxbarashada, agabka waxbarashada, taageero oo dhan. Haddii ay tahay stationeriga oo ardaygu u baahan yahay u qaadanayo curriculumka, horta waxa ugu muhiimsan shaqadan qabanno waa manhajka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Manhajka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo aanu gacanta ku hayno ilaa 2016, waxaa soo raaca manhajka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Muxuu ahaayey qeybta ugu muhiimsan ee ay shirkaddu ka shaqeyso. Waxaa kale oo business line-kayga ka mid ah science lab-ka oo ah, muxuu ahaayey, maadaama ardaygii wax loo barayo in haddana qaab uu arki karo iyadii casharkii wixii ku dhiganayo practical-ana uu arki karo oo aanu muxuu ahaayey iskuulaadka kala shaqeyno. Waxaa jira agabkii waxbarashada ama stationery-ga loo yaqaano, kaa laftirkiisu waa qeybta ugu muhiimsan ee aanu qeybaha ugu muhiimsan aanu ka shaqeyno ayuu ka mid yahay. Marka intaa waxbarashada laga soo gudbo, waxbarashadu waxay ka bilaabantaa muxuu ahaayey barbaarinta ilaa muxuu ahaayey dugsiga sare. Intaa marka laga yimaado, waxa aanu nidhi maxaa kale aad bulshada wax kala qaban kartaan, waxaan xoogga saarnay muxuu ahaayey buugta akhriska loo yaqaano, haddii ay tahay buugta qoraayada ay Soomaalidu ay qorteen oo dhan, haddii ay tahay buugta dadka aynu aqoonta ku tuhmayna ee dibadaha jooga, haddii ay tahay ama afka carabiga ha lagu qoro ama af ingiriisiga ha lagu qoro. Hema Books waxa ay xarumo ku leedahay Soomaaliland, ilaa 7 xarumood ayay ku leedahay. 5 xarumood magaalada Hargeysa ayay ku yaalaan, 5 degmo, muxuu ahaayey 26 Juun iyo Maxamuud Haybe, allahuma salli calaa Maxamed, iyo Koodbuur Wanawa ay ku taalaa. Waxaa kale oo ay ku taalaa allahuma salli calaa Maxamed gacan libaaxna xarun ayaanu ku leenahay. Adigu magaalada Hargeysa ee caasimada, 5 xarumood ayaanu ku leenahay. Waxaa noo raaca gobollada, maadaama oo ay u baahan yihiin bulshadii in la gaadhsiiyo aqoonti, in xarumo la helo muxuu ahaayey gaadhsiin kara adeegyadii aanu fidinaynay. Marka bariga oo dhan waxaa xarun noogu ah qeybta Burco, oo ay kala sii shaqeeyaan wakiilo aanu ku leenahay gobollada kale ee Soomaaliland. Galbeedkana xarun waxaa noo ah muxuu ahaayey Buurama, oo iyadana muxuu ahaayey deegaanada hoostaga oo dhan ay kasii adeegan karaan. Marka isku soo ururin, 7 xarumood bay Hema Books leedahay. Adeegyada aanu qabanaana waa waxbarashada iyo wixii la xidhiidha. Waxaanu qeyb kale oo muhiima oo aanu ka shaqeynayna waxaa ka mid ah daabacaadda, oo ay shirkaddu daabacaad badan ay samaysay. Maadaama oo aanu maktabad nahay, waxaanu ogaanay ceebaha ugu badan ee jira maktabadaheena. Qeybta xoogga ay dadku saaraan badanaa suugaanta xoogga la saaraa. Marka baahida kolba wixii jira bulshada inaan anaguna gaabka xagga ka soo buuxino, oo iminka buug badan oonu daabacnay waxaa ka mid a buugta caruurta, sheekooyinka caruurta, oo ilaa iminka 9 buug gaadhaya. Iminka waxaa diyaara 3 baa noo yaalla, 6na way soo socdaan. Waxaa jirta qoraayada waaweyn buugta, marka ay qoraayadu soo saaraan dhib bay kala butaan, oo marka ay in yar soo saaraan kadibna suuqa way ka baxaan. Marka shirkad ahaan waxaanu qaadanay siyaasad ah inaanu bal ka daba tagno buugtii la danaynayey, iyagana daabacaad aanu dib ugu samayno. Waxaan wax ka weydiin doonaa Hema Books xarunteeda ugu weyn halkay ku taalaa? Xarunta ugu weyni waa xaruntan aynu joogno maanta, waana headquarterka suuqa hoose ku taalaa. Xaafadahana waxaanu ku leenahay xarumo kale oo gaadhaya ilaa 4 xarumood. Marka 5taas ayaa ku yaala caasimada. Shirkadda Hema Books imisa sano ayay Soomaaliland ka furnay? Soomaaliland
wax laga aasaasay shirkadda Hema Books 2019kii laakiin isbeddel weyn waxaanu sameeyay 2016kii oo isbeddelkan aan maanta arkaynaa midhiisii aan arkaynaa inay ilaa 7 xarumood marayaan 2016kii si bay bilaabmeen aadon ma santay waxaan wax ka weydiin doonaa waxa jira shirkado badan oo idin lamida oo buugta soo daabaca maxaad guud ahaan shirkadaha credit ku gudbintiin Hema Books ahaan ruti anagu daabacaad kaliya ma fulino ee waxaanu leenahay distribution canal oo aan uga jeedo macnaheedu in maxuu ahaayay qofku xaafada uu joogo in uu ka heli karo adeegii oo shirkadu waxaan ku dadaalnay inay standard aanu yeelano standardku waxa weeye in xarunta jigjiga yar ku taala iyo xarunta suuq oo ku taala iyo xarunta ku taala burco iyo xarunta buurama ku taala inaan waxba ku kala duwanaan buuga xarunta suuq oo se yaala waxa inu yaalo xarunta jigjiga yar xarunta suuq oo se buurama burco waynu yaala marka waxaan anagu ku dadaalnay inay standard ay noqoto adeeg iyagu waa number 1 talabaad waxa weeye dadku xaafada ayay kala degeen xaq ma aha inuu suuqa mesela no kaliya uu yimaado in qof walba adeeg partisiyan ugu geyno ayaan anagu shirkadaha kaga duwanahay buugta anagu soo daabacna waxaan ku dadaalnaa inay qiimahoogu ay noqdaan qiimo naasila oo qiimaha suuqa ka yar hooseeya laakiin generally waxaan kaga duwanahay anagu wuxuu ahaayay qofku inuu adeeg dhameystiran ka heli karo xaruntayadii oo aan u baahan inuu meel kale si maro dhibaatooyinka meelaha kale jira waxa weeye xarumaha ka shirkadaha kale in aanay dhameystirnayn in adeeggii anagu kaddu artiga buugu baahdo buug halkan u ka helaya hadii shandad u baahdo shandad halkan u ka helaya qalinkii u baahdo halkan u ka helaya adeeggii dhameystiran xataa qofkii weynaa baa ka adeegan karaya oo hadii qof qad uu xiiseynayo mawaadiicda ay masalan siyaasado kale uu badan baa taala hadii uu baahanyahay business ka inuu masalan qof business dhisay yahay buugti business ka hadlaysay diintii hadii uu baahan yahay marka waxaanu nahay meel isku dhameystiran oo adeegii hal meel isku keentay hadan macnaho oo dhan soo koobo ayaan ku soo ururin karaa ma jiraan discount aad u sameysaan ardayda dugsiyada hoose ama secondary go kale markii idii maadaan ay buugtiida keybsanayaan ama discount idinku aad sameysaan oo aad tirada sanadkaas discount sameynaa siyaasadaanu qaadanayba ah in qof walba adeegan karo yacni siyaasadaanu manhajka buugta aanu iibinayna aan ku saleynayba ah in ninka jeebka yar iyo ninka jeebka weyniba aanu waayi ka doonin muxuu ahaay wixii u baahnaa ninka buuga manhajka waxaanu ku iibinaa 15,000 shilin ardayguna wuxuu ku dhiganayaa sanad ma u malaynaysaa cid aan awoodi karin 15,000 ninka Soomaaliland waxaan malaynayaa waddanka kaliya ee muxuu ahaayay de buug 15,000 manhaj sanadku ku dhiganayaa buug hadii mika aad koobiyeyso iyo hadii aad muxuu ahaayay originalkiisa aad ku haysato inuu ka jaban yahay originalka oo color leh oo sawiradii si fiican u muuqdaan siyaasad ahaan aan qaadanay waa qiimaha ugu jaban ee lagu qaadan karo marka discountada waxa soo raaca in munaasabadka oo kale laakiin si guud qiimaha ayagu waa qiimaha ugu naasilan ee hadii la eego manhaj la iibinayo ee lagu heli karo qof waxbaranaya daawadeelkaas wuxuu haa sikariyo kamida maamulka Hema Books isla markaasina warbixin ka siinaya daawadayaasha shirkadda Hema Books waxay qabato iyo noocyada ay soo saartay buugyada sikariye aad iyo aad baan kaga mahadcelinaa sadaqadka qaaliga noo siisay mahadsanid naciima iyo tiimka Sun News aad baan idin masalaamayaa dhamaan